بسم الله الرحمن الرحيم. نكسر الوضع مادتين حسابته عشرين اتحانا هاي فصل قطن اللبات وحدين سوتش يندو إن شاء الله نبقى مع العبد أستاذ عبد الله عبد السلطان دقيسوا إن شاء الله وحنا قرن half angle identities وراء وحنا وصل بحنا حلو يقانو double angle identities مركا half angle identities نهار وحنا وصل شغناي double angle identities كوهاي كي ما ذي الأوريجين أهان أو لغة صد drive grey compound angle identities أما sum and difference identities كوهلا يقان سدوا كله half angle identity كنا سنو حلو لغة صد drive grey double angle identity مركا صدق عشر بزاريهن أوريجين وحاء لو أنا عشر كعشر كوري وحاء أصل وح عشر كي ها sum and difference identities كفو cosine هي sine هي tangent rule-iska kuwa aan ku soo baranay markaan imaano double angle ko kale double angle ka soo galo wuxuu ka imaadaa rule-iskaas oo compound angle isku yiraahdo isla sidoo kale half angle identities kana ay dhigtay aan noqonayna sidoo kale waxay ka imaadeen double angle ka imaadaan salaahan markii la proof gareynayo and waxa noqon in the volume identities the symbol yaani identity aan soo socda symbol iska laga hadlayo symbol iska waxa waa plus or minus plus or minus madam waxeed meesho imaaday sign plus can indicates waxay tilmaamayaan that the sign is chosen based on the function under consideration and the quadrant of a over 2 oo macnuhu waxa loo jeedaa a over 2 waxaan loo jeednaa wa half angle صوت أنجل كا مركو بروحه و A أنجل كا half half نحن قلنا كلا بروا أنجل كيو لبلو قبيه و half أنجل كيو لبلو قبيه و half أنجل مركو بحكولي على مراهم plus or minus تا وحلو تحجيلنا و sin plus و quadrant تيدي وحلو تحجيلنا quadrant تيكا half كا for example نهدي أنا سنو بقول يلا بعطونا كلا أنجل كا أما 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 تصالحهم سيف يعني 15 oo kale sidoo noqoro ah angle kan waa half laakin asalkiisa markaa run angle kan meesha kuma 2.2 qayb yaa angle kan waxaan rabaa waa half waa sax laakin half kuma ogaadaan rabaa waa 15 waxaan ku dhufanaa 2 waan u qaybinaa markaa sidaas lagu weeyaa 2 ku dhufo 2 u qaybi 15 ka haday 2 ku dhacdo waa 30 loos dhigay 2 ah oo sababta 30 of a 2 muxuu dhiganta waa 15 marka angle-ka base-ka loo furay quadrant-ka waa kan ha 3 over 2 15 15 tan waa quadrant 1 sin base waa qasas waxaan noqon sin half angle maxaa loo yeelaa sin half angle waxaa loo yeelaa plus or minus square root 1 minus cos a oo loo qaybiyo 2 ha marka sidoo kale cos half angle maxaa loo yeelaa adana waa plus or minus square root 1 minus 1 plus cos a oo loo qaybiyo 2 micnuhu loo maxay kala duwan sin ka waa minus cos kana waa positive laakiin labada xir waxay ku duwan male waxay ku dhigay waa calaamadaha gudaha ah waxaana ka imaadeen proof lagu sameeyay double angle ka tangent ka maxay noole tangent waxaan noole taa sin oo loo qayb 1 plus cos a anagu identity aan isticmaalayna aan fiirno tusaalaha tusaalaha waxaan qoran find the exact value of cos 15 inta hadii lagu ekeeyo wuxuu noqonaa compound angle formulas oo wuxuu noqonaa cos a minus b laakiin inta loogu keenin waxa mar walba hadina la find the exact value of cos 15 waa iska cadda waa compound laakiin hadii la sii raaciyo using half angle identity markaasna waa cadda hoo waxa laga raaw waa cos half angle marka hadda waxaan isku qabanay laba example oo ahaa 1.18 iyo 1.19 laba taan is raacinayna tusaale ahaan wuxuu ku saabsan yahay cos 15 tusaale ahaan mar wuxuu ku saabsan yahay tan 22.5 oo micnuhu waxa waa cos 15 iyo tan 22.5 degree labadan waxaan laga rabaa exact value qiimaha saxan laga rabaa using anagu isticmaalayna half angle identity anagu isticmaalayna half angle identity marka bal aan fiirino aynu shaqeyno marka waxaan leenahay okay solution bal qaybtoor aan ka shaqeyno qaybtoor maxaan laga rabaa qaybtoor waxaan laga rabaa
قيبت هو روحانا لقربا قيبت هو روحانا لقربا كوس 15 كوس 15 degree لكن وحان استعمالنا half angle identity وحان استعمالنا half angle identity وحاليا وانا كورا رو angle كان half angle كي سنتوكي ومركان لنا وانا قنصنا angle كبوسك A و 15 15 وحان رانا قنصنا half angle كاسلانا كي ماتي سيلو قنصنا وحالنا angle كان لسيو 15 half كسا سا half 15 كمكي و half لكن انتوكي ماذا سلاحان وحكيمة الحلقو كان كرا وصد اللوقي بيلو وحاليا وصد اللوقي بيلو أنا هوري أنا كو كان لكن سلوه ونجرة أنجل كمر والبلو سيو هاف كدوية وحال السمياء أنجل كلا وقلو فوق لبان وقيم ساسا فوق أنجل كلا وقسيو الحدوري هادو هادو بها فانجل يسلقو كان أسل كيسا وحاليا حقاش اللي سي لبا كلو فوق لبان وقيم هاديا لبا كلو فن 15 و 30 هاو سنمحانو هي لتو أنجل كمركو كاس oo soo teesana waxaan ku jignaa a over 2 ah half angle a over 2 marka waxaan leenahay cos 15 waxa u dhiganta half angle cos 30 degree over 2 saas u dhiganta oo cos half angle ah markaas waxaan leenahay cos half angle maxay noolect waa kan identity kan isticmaalayna boska a ya noo jooga 30 marka waxaan leenahay identity kan isticmaalayno waa cos A over 2 xumnooleeyahay plus or minus square root 1 plus cos A oo loo qaybshay 2 adeegyada isticmaalayna okay maxuma adeegyada isticmaalo calaamadahan isa saaran keeban qaadanayna positive kan qaadanayna sababta angle kan A wuxuu ku sugan yahay quadrantii 1 oo quadrantan wuxuu ahaa from 0 up to 90 intaas 15 ku dhaxaya marka waxaan leenahay boska a maxaa ku fadhiya waa cos a over 2 meeshaan dhalay a maxaa haysanaa aadan waa 30 sax aadan maxaa waa 30 degree ah oo boska waxaan qaadanayaa waxaan leenahay waa 30 degree over 2 waxa square root 1 plus aan ku cos a intaan dhalay a maxaa haysanaa waa 30 degree soo 2 saasana marka waxaan leenahay waa cos half angle waxaan leenahay plus or minus saas marka waxaan u shaqeynay identity kan isticmaalayna tusaalaha waa kan marka waxaan leenahay plus or minus si aan qaadanayna waxaan qaadanayna positive oo sootan boos u qaadanayna maxaa waa boos waxaan u qaadanayna waa quadrant aan ku soconaa wuxuu yahay quadrant 2 oo sootan quadrant wuxuu dhaxayaa waa 0 up to 90 15 waxa dhacda isla quadrantiga intaas u dhaxeysa marka waxaan leenahay cos half angle waxay noolaytahay square root 1 plus cos a horan soo sheegnay aadu maxay u dhigantaa aadu waxay u dhigantaa 30 oo sababta aadan aadan waxay u dhigantaa 30 u dhigantaa oo marka waxaan leenahay aada 30 u dhigantaa xoolo jeeda sababtoo ah een cabir aan qaadano cabirkan sheegana waxaan ka wadnaa een waa a ha waxaan ula jeednaa a over 2 inta aan dheelahayn a over 2 yani waxaan ula jeednaa waa kan angle markaan qosayno aan kasoo sheekeynay boska a ayaa noo tagan boska waxaan noo tagan 30 sax substitution bro substitution waxaan leenahay meel bo a ah waxaan bedel qaadanaa 30 degree sax oo waxaan leenahay cos markaan soo qoro a intaan dhileen waxaan leenahay 30 degree over 2 waxay noolect square root 1 plus a intaan dhileen waxaan leenahay cos soo qaada ha cos a intaan dhileen 30 degree oo la hoos dhigay 2 sax okay waxaan leenahay cos aan ku socono 30 over 2 waa 15 wasaasina la siyaasa halkii waa waxay nooleeg tahay square root 1 plus cos 30 maxaa dhigantaa cos 30 waa radical 2 over 2 ah
كوستات هو special angle سي كم تهاي أنا صرفنا أنت أنا صرف إن كوستاتي كوستات واحد أنت radical 3 over 2 ودمان لو قيبي 2 ده هو صحيح أنا سكيل أنا لو قيبي لو قيبي وطن وطن واسن لو قيبي هو اسم حي الله 2 أوكي قيت هرا عن نظامنا قيت هرا وميكس فراكشن وحالينا 2 ده هو صحيح إيه كان كاكو دفا كاكو در لكن مركان دانو لبا هالكو دفوا لبو در radical 3 مركو ميسكو درمان sawto eh labadoodu waa rational number halka 3 gan waa irrational number ma mis qataan marka waxaan leenahay laba hal ku dhufo noo soo qaba waxaan leenahay cos 15 degree waxaan noolaynta laba hal ku dhufo waa labo lagu daray kor maxaa saaran radical 3 inta radical ku jiraan kan ku jiraan okay loo qaybiyay labadan waya labo loo si wada qaybiyay labo لوقي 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 وحالا إن أنت كروس وتوون فركشن كنا وعلامة دي أنت هوسنا وون فركشن. مركز سو حالا إن change the sign in multiply. علامة ده بدل كده كل فشو كان وحقول على مركز reciprocal و complex division كي هاد فركشن كعادي هوا. مركز حالا إن سعسينه وحالا إن cos 15 degree وحنا ولا اكتاي radical قيبت كنا سوق عنه و 2 plus radical 3 أو قيب سن 2 عادة خوش أنا كريم وحالنا لو قلنا نفتي reciprocal مغلوب كلي جدي وحالنا 1 over 2 سفع أنسعسين وحالنا cos 15 degree وحيقول لي جمتا 2 plus radical 3 internal is what we have to do. One more change. We have to do this. 2 plus radical 3. We have to do 2 plus radical 3. We have to do this. What is this? 2 times 2 is 4. We have to do this. We have to do this. وصوبة 4 و perfect square root مركب حالة ما هي therefore انسلت بقبينو cos 15 degree وحي نولا اكتهاي قيبت كاركامات بحضو وحالة ما هي radical 2 plus radical 3 ولو قيبي افرق سرحيتك 2 مركو أنصوص الرأي أنو استعمالنا مدكسين هفنجل identity مركو cos 15 وحاول دكان تاينتاس مركو حانود من تصالح قيب في سكلي أو إيه tan 22.5 أين أنصوص الرأي أنو مدكسين هفنجل identity وحانا لسي tan 22.5 degree نظام كان كسرنا. أنجل كان وهاف أنجل. إنه يهاف أنجل تصارع نلاوشه. يوسين هاف أنجل إيدنتيتي. استعمال أم أديكسو هاف أنجل إيدنتيتي. مركا نظام أجرا. أنجل كان مركا ربنا قصلا أصلا هان مش أوكي ماضي. أنجل كوا 22.5. مرور بيان هالمامين أنجل كدب عدي سبكة ربنا قصنا حالا نهاي. غاوا كل فوق غاوا قيم. ساسا لنا. وبعدين الله ودبيع شنا دي الله والله قلنا فتو وفوت فايف هو سبحانه يا الله وكان قلك أصل ها وكاس والله توني تو بنت فايف حكيم عطي أفرت نيشن لو قبي الله أصل أوريجينك مركب حالا لنا هاي أنت عم وحول دكان تا هافانجلاهان تان فوت فايف ديجري أوف تو وماشي وحنا نصور ما يحير كيها تان A over 2 tan A over 2 our work tan A
over 2 maxay u dhigataa intaas u dhigataa identity aan soo qaadan identity waxaan leenahay identity waxaan leenahay tan half angle xeerkan soo qaadno waxaan leenahay tan half angle waxay noolaagtahay sin a oo loo qaybiyey 1 plus cos a وحيرك نقرا sin a اللغة 1 plus cos a identity كاس نستعمال أنا مرك هيا هذا محانا قوس أنا مرك identity مرك نستعمله وحانا قوس صني عبر عن قانون عبر عن قانون حواي بوس ك a أو واكنا a بوس ك a يا كفر ديا يا أتاين 45 وطا غير تاكره لأن a over 2 a over 2 محلو 45 over 2 مرك بوس ك a محانا تاين بوسك ايه وحان نوتا 45 او وحان لان هاي بوسك ايه وحان نو قادن اينا 45 degree وميل والبا انكو اردنا ايه وستبستيشن مركا عن سمينو مركا وحان لان هاي تان ايه لبدل 45 degree over 2 وحان نولكت ساين إيه بدل 45 degree لهاس لقي 1 plus cos إيه بدل 45 degree 45 degree أوكي هل كاس أمرنا أنت أول حاجة دم ويفلويت هرانا صورنا cos 45 يساوي 45 والله بقي مصوت وفرت دحى مر فرت دحى تام فيرنا أنت حكي حتى لا فرط أنت حكي حتى لا فرط فتحها ونيوترال marka inta dilo socdo waa sin inta dilo socdo waa cos marka waa sababta labada ay noqdeen isku qiimo marka waxaan leenahay waxaan leenahay aan ku soconno sin 45 maxaa u dhiganta recal 2 over 2 logi waa tan hoos imaano hoos waxaan haysanaa waa 1 plus cos 45 waa recal 2 over 2 aan ku socono halkaas marayna kor weyno nidaamsanta hoos aan nidaamino hoos intaan aan nidaaminayna waa change the mixed fraction into improper fraction oo waxaan leenahay kan ka ku dhufo kaas ku dar okay qaybta kor si soo qaado waxaan leenahay radical 2 over 2 dhammaan loo qaybiyay laba hal ku dhufo waa labo plus kor maxaa saaran radical 2 dhammaan maxaa qabsa intaan 2 marka waa complex division marka waxaan leenahay qaybta kore iyo qaybta hoose cabirkaan qaadano waxaan leenahay intaan waa one fraction intaan oo isootan one fraction saad raadi waxaan leenahay kor iyo hoos waxaa isla baxa intoo 2 ah iyo intoo 2 ah okay kor maxaa ku hareeraya marka kor waxaa ku hareeraya recal 2 over hoos maxaa imaanaya 2 plus recal 2 hoos maxaa imaanaya 2 plus recal 2 markaas waxaan leenahay lama ogola hoos inuu radical noqdo markaas waxaan leenahay rationalized denominator waa sharciga zerk marka waxaan leenahay koros waxaan ku dhufaynaa hooseeyaha conjugate kiisa mutrafiqis marka waxaan leenahay qaybta kale aan soo qaadano waa radical 2 la hoos dhigay 2 plus radical 2 conjugate waa arnay conjugate maxaa lahaa tusaale ahaan for example waa a plus b conjugate-keedu wuxuu noqonaa a minus b yacni cagsiga calaamada la fiirna kor hoos waxaan ku dhufanaynaa hooseeyaha conjugate-kiisa oo kor hoos waxaan ku dhufanaynaa 2 minus recal 2 hoosna 2 minus recal 2 halkaasaan marayna markaasa waxaan leenahay kor waxaan leenahay intaan waxaa ku dhacaysa recal 2 hoosna waxaan u shaqaynaynaa as a conjugate difference of 2 square kan shaqayna marka waxaan leenahay qaybta kore radical 2 waxaan leenahay kan ku dhufo
radical 2 ku dhufo waa laba shay isla way isku dhigayaan marka waxa leena 2 radical 2 2 radical 2 calaamada maxaa waa minus radical 2 iyo radical 2 waa radical 4 loss again kan marka waxa leenahay waxaan u shaqeynaa as difference of 2 square waxaan leenahay 2 iyo 2 waa 4 sax sax ah 2 iyo 2 waxay nasiinaysaa 4 plus iyo minus minus ka wad badan radical 2 iyo radical 2 waa radical 4 kor waxaan u shaqeynaa as ordinary binomial hoos waxaan u shaqeynaa as conjugate okay markaas waxaan leenahay kor 4 tan xidid ka baxda 4 tan xidid ka baxda intaan ku soo darro marka waxaan leenahay 2 radical 2 minus 4 tan xidid ka saaro waa 2 loss dhibi hoos waxaan leenahay waa 4 minus 4 tan xidid ka saaro waa 2 kor sidaan soo qaadanno hoosna aan kala jarro waxaan leenahay kor waxaa noo saaran 2 radical 2 minus 2 loo qeybiyey 4 haddii aan 2 ka jarro waa 2 sababta kor ma isqaataan laakiin kor waxaan samayn karaa maadaama isqaadinaysan kala jarmin laakiin waxaa jira wax loo yaqaano common factor factor out waxaan ka saarnaa factor intaana iswata waa 2 radical 2 kana waa 2 maxay wadaagaan common factorka waa 2 2 aan ka saaro marka factor out qaybta kore qaybta kore waxaan ka saaraynaa 2 2 2 isla baxayaan waxaan noo haray radical 2 yani 2 aan ka siibaynaa radical 2 isku haraya calaamad maxaa waa minus 2 iyo 2 waa 1 2 2 yani 2 2 isku haraya 1 loo qaybiyey hoos maxaa noo yaala 2 2 2 isla baxay gebagabadii maxaa haraya radical 2 minus 1 markaas waxaa leenahay therefore tan 22.5 degree waxaa noo soo baxay radical 2 minus 1 radical 2 minus 1 marka waxaan rajaynayaa inaad fahanteen aadna ku celin doontaan insha Allah.